Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo in dadkii ay baktiyayaan oo ay soo ooteen. Raashinkii 20% ayuu kacay. Shaqala'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna caruurtooda in ay ka bixiyaan mushaharka ay adag tahay, caruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan. Waxaa lagu yaalaa waa ciro, cimri loo hadhay ma jiro. Hargeysa oo dadku ay siman yihiin oo kooda taajirkaa iyo kooda faqiirkii nolol ay ku wada nool yihiin baa jirtay oo nolosha aynu soo marnay. Da'da aan ahay maan arag sida maanta dadku ay u kala sarreeyaan, oo dadna ay maanta ku adag tahay saddexdii waqti inay mar helaan, dadna maanta nolosha ay ku nool yihiin aynu ognahay oo saladooda Land Cruisers VA-da lagu doono. Waxaasoo dhan xukuumadda ayaa sabab u ah. Corruption baa jira. Dadka dabaqaadka sameeyey waa dad ku noolaaday hantidii ummaddu ay lahayd. Waa la yaqaanaa qofka bini'aadamkii hadduu 100 dollar haysto inta uu faa'iido. Weli dunida laguma hayo, ama Yurub ha noqoto, ama Mareykan ha noqoto, ama Afrika ha noqoto, qof bini'aadmiya oo yidhaahda 2-3 sannadood ayaan doonayaa 10 million inaan ku helo anigoo baarasayt ah oo cabaya dhilka dhiigga dadka jilicsan ee ummaddooda ah. Xukuumadda waxaanu leenahay waruuxa waxa laga bedelo, tujaarta waxaanu leenahay waruuxa waxa laga bedelo. Baarakallahu fiikum. Talabaad, doorashooyin baa dhacay, madaxweynaha waa ku ammaanaynaa labada doorasho ee isa saarna ee uu qabtay. Waxaanu leenahay si qurux badan oo runtii cadaalada oo raganimo leh oo taariikhda ku gashay ayaad madaxweyne u samaysay. Waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inaanu xagga dambe ka xumaynin, oo runtii uu faraha ka daayo shirgudoonka la dooranayo. Mucaaridka adigaa madaxweyne u ah, muxaafidka adigaa madaxweyne u ah, dadku isbeddel bay doonayaan. Isbeddelkaasi waa ka uu ku soo baxay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa reeraha yaryar ee ku nool Soomaalilan inuu 20,000 oo coda uu helo. Waa isbeddel socda oo naxwal amaam oo naxwal axsan xagga hore iyo xagga wanaagsan u socda. Waa ka uu ku soo baxay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta aynu arkayno dhaqdhaqaaqa uu sameeyey dooxii Hargeysa lagu shiri jiray ee taariikhda lahaa 2-3 isho ku nadiifiyey, iyadoo ay ku guulaysan waayeen maayarkii hore iyo madaxweynuhu oo runtii loo tirinayo dadkii Hargeysa jeclada ka lahaa inay Hargeysa nadiifiyaan oo ay xaadhaan. Maayarka cusub la isbarbar taago, waxtarkeenna waxa weeye waa caafimaadkeenna, waa nadaafadda in aynu magarata ilaalino. Waxtarkeenna waxa weeye in maatideenna loo gargaaro. Waxtarkeenna waxa weeye waddooyinka in la hagaajiyo. Waxaasoo dhanna waxay ku habboon yihiin in aynu isbarbar taagno maamulka cusub ee runtii dowladda hoose oo si wanaagsan u shaqaynaya. Maalintaynu aragno in dariiqii toosnaa uu ka leexday, waa toosinaynaa, waa u sheegaynaa waxa uu ku qaldiyay. Baarakallahu fiikum. Laakiin imika khayr badan baa ka muuqda aynu isbarbar taagno. Baarakallahu fiikum. Walaalayaal,
madaxweynaha waxaan kula talinayaa wadooyin kale uu xirayay inuu iska daayo. Imanka saaka markaan gurigaygii ka soo baxay lixdii iyo rubuc, meel aanu marnaanu weynay, askarigaas deenka doolar qaadanaya ee shanta aroornimo waddada la taagayo, madaxweynaha waxaan ulinayay iska daa. Soomaali madaxweyne keliya ayaa jira oo la ictiraafsan yahay, waa madaxweynaha Jabuuti. Afar shan goor baan masaajidka kula tukaday. Xataa sekuuritigiisu safaari bay xidhan yihiin dhaadheer, toomsankoodu waa qarsoon yahay, gaadhiga keligii ayaa lagu wadaa, alba wadooyin la xidhaya arki maysa. Waa ninkaa dalka siraadan haysta ee muctarafka. Innagoo dadkeenni ay bakhtiyayaan oo ay baahan yihiin, dirqi baanu halkaa xawaadlo ku soo gaadhay. Wadooyinkii oo dhan way xidhan yihiin, lixdii bay xidhnaayeen. Waxaan aad ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku noollahay, lixinan baa berber yaacayay min airportka ilaa madaxtooyada. Subxaana allah walciyaadu billaah. Ninka kuuriyada ee toogtay gabadhiisii, ee toogtay waxa weeye ninkii dhammaaya ciidamada oo dhan haystay, ee haddaad u qosli weydo ayaa sameeyey in lix inan uu samaysto oo baabuurkiisa barbar yaaca marka uu doonayo meel inuu tago. Madaxweyne, waxaanu leenahay war dhaqankaasi dhaqan Islaam baa aha. War dhaqankaasi dhaqan qof madaxweyne ah oo dalkaa bakhti iyo dadkiisa ma aha. Waxaanu leenahay security-ga aan unnecessary-ga, dalku waa aamin, waa nabadgelyo, wax dhibaato jira ma jiro. Wixii intaa ka badan waa dictatornimo iyo ka badbadin ee ka dabaanu leenahay madaxweynaha. Walaalayaal, isbeddel baynu doonaynaa. War isbeddelka uu codeeya. Madaxweynaha, waxaanu kula talinaynaa in extension-ka uu joojiyo oo doorashada uu qabto 2022-ka doorashada madaxtooyada, oo isagaa haysta xukuumaddii, isagaa haysta allahuma salli cala sayidina muxamedin, wax allaaliyo wixii facilitation ahaa doorashada. Waxaynu u doonaynaa in dalkani la wada yeesho, oo allahuma salli cala sayidina muxamedin qofkii soo baxaya uu ku soo baxo codka ummadda ee aanu ku soo bixin dariiq qaldan si aynu u kala nabadgalno. Ahwanu sharayn waa khafu dararayn. In doorasho la galo yaynaan istilile, warkii soo baxayaa wixii ummaddu ay soo saarto oo ku soo baxo ayaa sababta aynu doorano ay tahay. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa dalka aynu wada ilaashanno, waa wada leenahay. Culimmada, waxaanu kula talinaynaa in wixii national ah ee ummadda khuseeya ay isbarbar taagaan. Tujaartaanu kula talinaynaa, dhallinyaradaanu kula talinaynaa, iclaamkaanu kula talinaynaa in waddanka si guud aynu u wada ilaalinno.